ان الماضي الريال حوغا وربان برتن كسي دينية اسبهاي سيجي ما وحبا كسي النقضي مساني قامودي ان ولا الليال وحان دي شاقيا وحان دي سيدا ور وربان دي سيدا اسبهاي سيجي ما وحبا كسي النقضي مساني قامودي ورنو شرقر يو اسكارسية رنتو اسكارسية رنتو والاقا ما مارمان ان ولا الليال قوله ده هيگه ده اما بوله هيگه ده اسكه ده ايه بيش حبر اول ايه برگيس به هيسو جو سمي سمي وحا يراه ده ورهير که هبر يونيس ما گران ايساني ده برکه ايدن که غنيني دونانه بلو که ده يمه فهن سنه ده ايه حبر چعلو بدن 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 معنو ما هاي نار هير که گبتا اما بيه و هبر يونيس تقیب کمی ده بيشه گي ويه ورکب حباو نانه والالا ده نگو دیر ميسانه کب حوريا ee walaalada yeyta soo sanaa munaafaqadna dhex wadeeni waayahay iminka aan waxa jira qolo isla habar yoonis kamida oo dagaal ku soo qaaday isbahaysigi halkaas suldaan guuleed ka soo saaray ee halkaa lagu heshiyay dagaal ku soo qaaday ba jira waayahay way jira rag habar yoonis oo goboho isbahaysigi sidiisi u wada waayahay waxaan leeyahay war isbahaysigii wax weyn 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 baa ka khaldan ummaduna way aragtaa habar jeclana way aragtaa hadaba khaladkani ay ku hadlayaan inamada garxaajis ama habar yoonis u badan ee xusbiga wadani kamida ee weerarka ee la arko ee indhaha lagu haya makaahabu wax yeelaya mise cabdiraxmaan ciro عبدالرحمن عيرو وحو ربا عود قادة يتضبا بغول او كون او عود اما الليح بغول او كون او عود اغو يران ايا كوتان كون بو دونية اينا حاشينا وحو دونية ايا كاه وحو دونية عود هدو اغو بطا بغول يو كوتان كونة بغول يو كوتا كينا ساكا الهي وحو يغوغي وحو قعان تاكوها يالا بغول يو كوتان كون او كاربا او ديارسن ايا او ديارسن او سامرون بيلوين تهبر اول غيب كميدو عيسا موسى او بدن ايا هبر جعل او بدن ايو قعان تاكوها يالا waayah marka reerka liba la gaarin waayah codkan hadaba ayaa loo wadi waxa loo waday in lagu dhiso abdirahmaan ciro abdirahmaan maxamed abdullahi waayah hadaba dagaalkii iminka ka dagaal weyn oo kulmiye kaga socda ma jiro eeg aqlaynu leenahay indhaynu leenahay waynu aragnaa wax walba dagaalku wuxuu kaga socdaa ka wuxuu kaga socdaa garxaajis gudihiisa waliba waliba wadani buu kaga socdaa wadani buu kaga socdaa eeg habar jeclo maaha caamo maaha dad daayeera wadadidin eegaya wadadidin arka fariin kasta baraa bulshada soo marisaan oo aad gudbinaysaan ilaa iyo maanta habar jeclo guri guri gole gole ayuu u geeray fariintiina waa gudbisiin dhammaantiinna waxaa codkii ka didinaysaan faraha badna waxaa ka didinaysaan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi dadkaasi halkay tegayaan ilaahay wixii googii waxay toos ugu dhacayaan muuse biixi cabdi ayay toos ugu dhacayaan oo soo raran waayahay haddaba dad badan badan oo habar yoonis iyo garxaajisba ah oo wanaagsan oo heshiiskii uu soo saaray suldaan guuleed iyo kii hargeysa ka soo baxay sidiisii ugu dhaqmaya iyo heshiiskii la gaaray way jireen oo sidiisii u wada waayahay war ummadda reer Soomaaliland ay meela aragtaan garxaajis wadani gudihiisa ah oo dagaal cad habar jecel iyo ururkooda kaah ku wada ilaahay baa kugu dheerjo meela aragtaan oo isla dadkan idinma arkaan oo isla idinma jeedaan macnuhu ma haynaan la isbaahisiga hal burburiyo war balde wax ila eega war wax ila eega dee wax ila eega qolada garxaajisa kaah la dagaalamaysa waxaan leeyahay warka 210 kun oo kaad ayuu ilaahay wixii googiisa ka gacanta ku haysta oo samaroon habar jecel oo dhigaa ka raran iyo habar walo waliba ciise muuse reerka leeyahay oo badan oo aan sacad muuse nuux ismaaciili ka madhnayn buu gacanta ku haya subaxa saaka oo ilaah jibriil bakar kamid yahay intaa wuxuu islaha bedelkeeda madaxtooye ahaan aad cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ku shubtid war sheer garay runtu de waa lagama maarmaani waayahay haddaad aragto garaad oo soo fadhiistay annaga runtaad noogu imanaysa dhinac kasta ha u jeedo runtu baanu la soo fadhiisanaa cidna kama haybadaysano soo dhawaado inoo sheer garay oo isgaarsiiya waayahay haddaba maxamuud isagu codku ku soo baxaya ama ka hadduu ugu bato waxaa laga rabaa 200,000 ilaa 180,000 ilaa 260,000 buu ku soo boodaya haddana codku gacanta ku hayaa saaka waa 210,000 oo gaar waliba waxba dheer baa imikadan laygu dheerinay waayahay waxaan idiin sheegayaa
دقال كجر حكيس جديه سكجا وضع أورك كا إيه أمضى أموقدا إيه سومالي لا نودري عرقتو إيه جل جل إيه جوري جوري أوجاري هوار تشعلو ورميان وهاين دقال كي هوار والهر نوجش يكتن يدازن ورمي ما كاش دبر كي دك قنينة يانو اسمه قرن إنساني هاي سكوت دك دقينة ورميانو كي أهين ورميانو كي أهين كاسعدا واحد دي شقية ورنوش يرجعية واحد ليه إن تقال كاستا او كاه لغاقا قادو وداني دحديسه وحو دبر چبكو يهي دونستي عبد الرحمن عيرو وايو فرينتي بره بلشداد مريسي وانا تقال كاه كوچه هيسن تقال كاسي هبرش علو اياد وعي قلن كسي ديني ساعه عودي دين مهي اني عودها نصينينا لابدو عود با هي و وفاهم وعدان او وليبا كه لغو فغينا يو او عديدا او دقالكا وليبا لما هاد لين نددكا يغا مغان تاهي آن هورانا وحبايدين كو كردين هادانا وحبايدين كو كردينين اي مساكين تيه قولا وحبايدين كترين اي قورتي وحبايدين كترين اي متكلا وحبايدين كترين اي عودكا سمرون ايدين ودين بغول كيبا افكون لحدان ايدين ودين اي آن ميد هبارا والحيطا آني هبارا والي ساركي كرين اي ايدين لچوغا اي بغول كيبا سيديتان هبارا على وحبايدين كترين ور لما هاد لين نددكا مساكين لكن إيه نجا جوستي وحن الله هذلينا جريحة إسبان الله هذلينا والرئكة هل كاد أركته جامي يهودي يه جامي يشودي يه كودي وكيل هذا يه كودي كله دمان ساس يورد يارو وحيلين عرها الله دسو دمير كينو ولا الله يلماركم يا وحن بوحيس لين وادد خياني قردار وعيدد الله يدل وارجو وعي جلين باكو ودارها برجعلو والله بالله تالله وحاوش غيني سان وحاوش غيني سان موسى بيه عبدي أيا وش غيني سان دقال كستوير وعدقاتي سان ولي بجريحاتي صغيب كم يدا ولي بهبر يوري صغيب كم يدا بان الله الله يا oo dagaal aad kula jira ka dhamaan gruubada habar jeclana waa la soo dhigay waxa dagaalka kula jirtaan Cabdiraxmaan Ciirro waxaanu faa'iido u yahay bedelkeeda Muuse Biixi Cabdi waa inaan meel ku qortaan waayahay macruum ma haynaan leeyahay kala yaa Cuisbahaysigi waxaan leeyahay war habar jeclooy dagaalka socda waa inaan aragtaan weydinka gruubada soo wada dhigay danaaniga waynaga u jeedna deel la socda oo falaqeeya oo arka waayahay واحد دي شيء واحد دي شيء كل حاجة سوحن ليه صد صندود أيه حسبية قرن الله هيدين وح مجعي دين سكر ليه نم تشرتو وح الله يسكوها يستوى مديح وينا قرن كأسر هيا إنا ساك يدك حسب يورد يلا دق على نتان كا أول ببقول يكون تكون أو كارج عن تيدين كوها يوم مديح تويو aka jiclaataan ina ka hadla dagaalantaan dabeedna xisbigiisi aad la dagaalantaan dabeedna tiraahdan may ka maarki karno labadeena kaarba no habar jiclaana idin eegto la isha la idin ku qabto waa wax loo jeedo oo la arko waxaana u faa'iideynaysan fariin kasta dirtaan waxa u faa'iideynaysan Muuse Biixi Cabdi ee meel ku qorto yaana idin ka khaldamin qodob kale qodobka kalaan diraya waxa weeye ilo shar garay war shar garay deyntiina 3500 dhowdhow shar garay waxaan leeyahay wardadka magantay naga soo goostay idin ag joogaan horena waxba idin ku kordhinay mankana waxba idin ku kordhinay ina cod ka balahay walaalayaalo waxaan idin leenayaan idin lu goyn wallahi oo billahi oo tallahi way idin lu goynayaan waxaan idin ku dhufanayaan habar jeclada ka isku raacday ee ka wadatay idin ku dhufanayaan ee inaanay biitaay idin soo kordhinay sanduuq aan laga arki doona qodob kale een waxaan idin sheegayaa walaalayaal waxaan idin sheegayaa fariin kasta oo aad ka ku maagtaan ama ku hagaajisaan garxajis iyo habar yoris qayb ka mid ah baan sheegayaa danaaniyo iyo gruubada habar jecel la soo wada dhigay oo waa wacyi gelin aan Muuse Biixi u sameeyaysan oo leedin habar jecel ay cod idin ma hayne waxa cod ka siisan Muuse Biixi weeyi waye iminka habar wal heerka leeyahdo ka ah wax dagaal oo kaga socda ma jiro no wallahi bay ka too billahi bay ka too tallahi bay ka tahay yaan been leedin sheegay wax dagaal oo guri habar wal maanta ina haaji kaga socda ma jiro ee waye Muuse dhisay ciqaal buu dhisay hagaadaama uma geysan hadal xumi kama tagin waa garab taagan yahay waxaan leeyahay dagaalka ugu xumi iminka ka ah wuxuu kaga socdaa habar jecelooy garxaj 3 diisa ciida gale
عيد الجلاي انت يا عيد الجلاي لا صوت ودني يا بيش هبر يونس قايب كم يضرب كقصودا وين انه صارنا وحن لي يا هبر يونس تنظيفتا يا جريحتش كدنين يا اني كرسي قصر ريا دل كتجان ورده وحن اركا وحن اركا او تور شدي شن يتبن عشا كهري تي هيس قوريين مركي ود بيسو وحبها نصارين واركتن حالد صو وداني وحن لي هي هل كاس ودان قوليد يبغر عثمان يس بهاي هول بالغا سو صار وحن لغو هشي او هوس لغو هشي او كر لغو هشي ان كاهنا لا ديسو عبد الرحمن عيران لا ديسو لكن ان دقال كينو سعد نقضوا على لحشون ويدان دورة شدين عشان يتبان عشايدين كهر دي دقالي موسى بيه عبدنا صو صعدو او ودي دولد نما هايستو او عيدان كي هايستو او صود قرمامين ايو اد هبر چعلو ايا كاه دقال كو قادان عد وايدين كاب سيف كو صعوتا عبد الرحمن عروي وسيف عرق وطن انو قو وحن ليه هبر چعلو انا هبر چعلو عبد الرحمن عرقود كسية هبر چعلو وحن ليه عبد الرحمن عرقود كسية كريحاتيسك حلاشانا وحن لي ورياده دقال كاكاه كسعودا واد دقال عيرا كسعودا ماها دقال كاه كسعودا دقال عودك كهلكو يالباري دي شيغيا كاه سمرون ريركي اللي ونشري بقولكي باللي حدن بوساكا قعان تقوها ياه انما في الفرعون انا علي ايان لي قريو قدومي يا قريو محمد عبيب نيكا اللي هو مومن سيد عبد الله يحبني انت هاسو كون اوردا اللي يروح رجل يدو مربلي ايا ساي سكر بيا ايا بقول كي بشن اي اللي حدن بو قعان تكو ايا ساكا كاه عود كي بيش سمرون او هبر چعلو كبدا غار باو يغان سمرون اللي كي يرتي هبر چعلو والله بالله تلاه يدا كبدا يان بي اللي دي شيك واي اي ان حال كا بقول كي باللي حدن باو يالا قضب كلي هبر چعلو عود كي دي برعي يالا ايا ندين شيك ايا codka bariga burcay yaa leen idii sheegay yaan beelayda ku qaldin wariyaalayda qaldin ee abdhay doqdo warabdhay doqdo warabdhay doqdo way codka bariga burcay yaa la codka burcay yaa la waa 206 meelaha 4000 ood weynaa la godo maxamed ciise arab iyo reerka la yiraahdo ee habar yunis ayaa ood weynaa la godo 4000 waxa soo haray adigu ilaa 900 meelaha ayaa soo haraysa wayay habar yoris bad ka jiraysa ayo dhan oo waxaad u jiraysa ilaa 700,000 ama ilaa ayaa aad ugu jiraysa habar jicil codkeedii markaanu qaybinay bariga burco yeelay aanu inta u soo hadhay ilaahay wuxuu igu ogeeyay 80,000 oo wax la abay dhaafi weydi waa habar jicil oo muusa abukorli oo maxamed abukorli oo sambuurli oo reerdoodli oo samaneli oo maxaan idhaahdaa inta oo ibraanli intaasi waxay dhaafi weyday 80,000 waxaa la waye aynaba iyo eelf weyn iyo garadag aynaba gobolka saraara iyo codka bariga burcay la magac ilaahay way isku garab dhacay way isku baabeen oo ilaahay goog iyo orodo soomaal way isku baabeen waye en intaasina waa halka waliba sideetan ka kun maxamed abukar reerka leeyahay oo goob waanu badiyay waxa siiyay 400,000 baan siiyay habar jicirada kale oo dhana 400,000 baan siiyay أفرتن كي جبت محمد بكر وحو غيبسن يي صدح وليبا انا كاهن بركي سو لك عيا وكل مي او مدحتوي يورو روحان بو لك عيا ان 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 نحس بي لا جوجتا انت كلي هلكن دحي تاغنتو واكا وايهي عودكا 80 كا كون اي غوبل كسرار يو غردغ يي 1000 وين انتان دغمد ايري غابل لا غارين عودكا ياله ee saddexdaad degmo yeele ee 80 kun boqolkiiba 5 iyo 60 waxay ku dhacayaan ka boqolkiiba 5 boqolkiiba may boqolkiiba wallahi 80 ka habay ku dhacaya codka ururnimo madaxtooyana hadaan la didin abdirahmaan iray ku dhacayaan oo dagaalkaasi isbedelo qorsheer gareeyo billahi calik waxaan leeyahay qorreer ka haw habar awl iyo kulmiye dagaalka kaga socda ma jiro aniga idin soo wariyay midka ma jiro ورنوح اسماعيل با كهدسيا وريا محمد عيسى عيسى موسى ادن عيسى كهدسيا وريا حامي يريراي خبر اولو دنا ولي بي حتى سعد موسى غديه سابا دسيا كا يان بين لي دي شيغنا محمود حاشو و خن نوقدي نين بلا غدوب كا غوري خبر اول بلا غدوب كا ابو نوق و خن نوقدي نين دسي ايغال و خن نوقدي نين دسي موسى بيخي اسغو سيدا كيناي يان ليدين خلدين قولادي ا دسيسين دغالكاي كو جيرتو وا انا اندها سارتان waa inaan meel u dhigtaan
معنوم ما هينا ليس بهاي سجاه اللي بربري كل حاجز وعليه ولا ليه وانا لقى رقصر يا مانتا انت اب صومالي ايه كه كوة جهنيد الهي باردي كل دار شوه نصور ورنه ناين نلا ايقا نلا ايقا ما يدي كابانجيس لدي بچوغة مساء النقا ايدين لدى قالما ايه لوان ويدين ديسا ينوان ويدين ودنو الهي وان نقوك يودا عاد باي نقا احايد مساء ايدين كا اياس لحقا عضي او عقاه يسقوين ايه وحان دي شغية كيركا هو حانو شغية دقال قولي حبرا ولدك قصع ده مجرو dagaal kulmiye xitaa idinku wado buurani ma jiro kulmiye tiisi baa yar cuslayso inaga dagaal ku qaadnay culus kulmiye cid la dagaalamayse ugu adag waa reerka cid kale wax yeeli kareysa ma jirto wayahay waxaan leeyahay war sheer garayay dimxaygeegisa waxaan leeyahay ka hadaaya habar jeelada waxaan leeyahay dagaal idin kaga socdiyo samaroonta ka wadato waxaan leeyahay dagaal guri habar wal idin kaga socdo buuran oo la sheegaa ma jiro ma jiro ma jiro sabab marka ay nolol dagaalana xitaa muuse biixi oo weyn anigu garan boo maayo waayo imka dagaalka ka kaga socda wadani dhixdiisa iyo garxajiska wadani jooga wallahi billahi tallahi ka habara wal iyo kulmiye kaga socda kun jeerka waxa badan ka ay ku wadaan wadani iyo cida kamidka macnuhu ma ahayn garxajis oo dhan ku wado laakiin waxi la eega waxi la eega dee tolkayo waxba hay saarina garxajis oo weey dee waxi la eega waxi la eega unti waayo een hadii midowgani burburo oo imika inta doorashada ka hadhay uu burburo habar jeclaa halkay tagaysa ilaahay wixii googiyay 180 muusay dhisaysa waxaana eriyay oo si cad u eriyay gaxaj ayaa si cad u eriyay waayo habar jeclaa 180 xaashibaysa u daba taaganta ilaa odayaasha ku taliyay in cirro la dhiso waxa waday reerka habaa wadi oo xaqiiqdu habar jeclaa burburkeedana waa la ilaalinay marka muuse biixi bay dhisaysa waayo halkaana waxa ka bilaabmaysa cadaawad cusub oo u dhaxaysa garxajis iyo habar jeclo ayaa barta ka bilaabmaysa waayo inta wixiiba laysu ka dul saaray baad ku foogantahay diciif iyo dagaalka habaad ku foogantahay oo dhammaan dadkiinii garxajis wadani ka mid ahaa ilaahay wixii googiyay kulli waxay u tafaxaydan yihiin in lala dagaalamo ka codadka la ii soo diraya golayaasha garxajis ka socda wallaahi billaahi tallaahi kulli waxay leeyihiin codkaahina gu leeyahay ma jiro way jiraan garxajis goba habar yooris goba oo muuse cabdalle u badan yahay oo badhul bahanta ka mid tahay oo ilaah ood weyne joogta oo isaxaa ka mid yahay oo dhisaya ururka kaah way jireen laakiin waxa ka badan inta kaah la dagaalamaysa ka badan inta kaah la dagaalamaysa ayaa ka badan waxaa leeyahay wariyare garxajis oo 30 sannadood baa laba xisb qaran lahayd haddii xusbi qaran idinan facayo oo xusbi wax idin tarayo war maxaa u haysa weydeen xusbiyadiinnii maxaa u haysa weydeen xusbiyadiinnii waxaan idiin sheegayaa adeer xusbi waxaan idiin wadnay dalka kursiga u sarreeyaanu idiin wadnaa idinna inaad dagaalka xusbiga iyaga ku foognaateen oo danaanideen oo golayaashiina waxa ka socda aanu ognahay waa wax dee faahinay noqonaysa caddaana war cabdiraxmaan cirraha lugoynina war wallaahi garxajiska ka hadla dagaalamaya cirro way dilayaan war wallaahi meel uma wadaan war adeer ka jooga baanu idin leenahay war anagu nin reerka habaana ilaahay wixii igoogiyay hal cod oo kale haddaan ka saaka la siin ka codkiisi waa haysta laakiin macnuhu maaha inaanu cod kale u baahnay ka garxajis buu u baahan yahay oo ka awal buu kaah u baahan yahay oo aanu baryaynaa codsanaynaa in la siiyo oo wuxuu u baahan yahay ka habar jecel oo dhan oo ka samaroon siciid oo dhan buu u baahan yahay oo ka ciise u baahan yahay oo ka ninka gabooye inanta gabooye u baahan yahay waayahay waxaan leeyahay laakiin war madaxweynaha ku kacaya 610,000 oo cod hadduu ugu yaraado la rabo inaynu kaga badino madaxweyne muuse lacagtii iyo qarankiiba haysta iyo 310,000 oo habar wali u xarfanayso war inaad dagaal diciifa iyo kaah ku foognaateen war maynaanaan idin arkin baa u haysataan war miyaanaan idin jeedin war maxaa uga jeedaan walaalayaal ka daaya ka daaya waanu idin dhisayna ka daaya dagaalka kaah joojiya joojiya dagaalka kaaha ku foogantiina weliba gudaha wadani ka socda joojiya joojiya inta halkaasaa kaga tegaya waxaanaan leeyahay codka bariga burco habar jecel oo dhan oo haan walbale u yaalla ilaahay wixii igu ogyahay iyo 3 degmeed garadag iyo gobolka saraar iyo ceelafweyn ilaahay wixii igu ogyahay way isku garab dhacayaan way isku baabacayaan waayo dad badan baa u yaqaan habar jecel in bariga burco cod badani u yaal war cod badani nooma yaallo codka burco gebigiisu waxa weeye codka bariga burco gebigiisu burco dhan gebigiisu codkiisu waxa weeye 260,000 4,000 ood weynaa goosanaysa
هدنا هبر يونيستي برعودة بالغة شرية يقول حجسكي برعودة هدنا وحلقة شرية محمد عيسى يا عيسى مسوي حيجوجة هدنا وحلقة شرية عبد الله عرب هدنا جبوا يوردن بالغة شرية دوريو تبون كنا صومالي كلا بالغة شرية بل هبرش على محاوس صهاري هذا قويشك وين ودني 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 يو سديتهم كون أمر دوريو تضباطهم كون بينو كقادمين بل ويا واحد سوقي يسجل هذا جي ألف وين يو قبل كسراري سوقي والله هو يسكو قرب ده وحن دي شيء أنت هل كاسان دقي يجري حاجس وحن ليه ور عبد الرحمن عره وين ودني أو تعبنا جاب حي قطب كلام دي شيء إلهي بارد كل ده شيء أمدي نا يداون يساي خير كا خير يكوي وحيو الله لينا يعني سيدي أدن يهين وحيو الله لينا يعني عبد الرحمن عره سيد كرسي قوفوري لها أيه الله لينا يعني إلهي محمد حاشو وقصر ريا إيه إله يونين كيغا مسكين كا هو قوه سيا حدنا ميا عرقتين ولي أضيال جر حكي سو ميرس سو تاجي ولي ميا عرقتين دد غير دد جر حكي سو انتي ميرس سو تاجي يلو وين كهلا دسا وين هبرش على الله دسا أو الله لينا يا ولي ميا عرقتين وفتي أيدرين أو كهو الله لينا يس ولي ميا جر حكي سو يشي كرتان ولا ليا ميا عرقتين إنكم بحيصن كاي ولا دسا يا أي أو ودسينا معنو ما هنا دللي هتشوشي يا هذاك أو هدسينا هنا دللي ما تقول الله دين تبغى يا كا وربل وحيا وربل وحيه وربل وحيه اه سيدي وحص ضرب حوالا اول اللي ما كان يقول تلكين مياني كرسي بوسعون اول تلكين غير حكيس مياني كرسي بوسعون محس بقران بيدوني حس بقران هدا دوني سان وداني وايدين صوبحيا وعدنا وايدين صوبحيسا رجنا وايدين صوبحيسا هل كافر فنيا وحن لا يا هي ورنيك عبد الرحمن محمد عبد الله سومال لا وديسيسا خبرت على نو وديسيسا dadka dhisayay Soomaalanta dhisaysana habar jecla budhigu ah iyo samaroon oo aynu beer la hawsanayna budhigu ah war idinku ninka ha ka dilina codka ninka ha ka dilina ninka codka walaalayaal dagaal kasto oo akaah ku qaadaan eray kasto kaah ku socda wallahi billahi tallahi ugu yaraan 110 kun oo codbu ka kaxeeya ayuu ka kaxeeya Cabdiraxmaan Ciifo ee ku biyaab waaye bareeb bulsha soo dhigaysan fariintii markiiba gurubadii haba jecla la geynaya markiiba guriguriba haba jecla loogu geynaya markiiba waxa loonaya dagaalkani ma inagu inagu wajahan yahay ha sax tabana saasa la idin eegaya haba jeclana khiyaanad iyo waxyaabaha looma istaaro yada amar badin u jeedisa marka waxaan idin sheegaya war garxaajiska goobta ah ee badan la sheegi maayo jira waxa la hadlaya garxaajiska la dagaalamayo ciro fariinka istaa isleedin ka habay ku wajahan tahay wallahi billahi tallahi irri ku wajahan tahay oo la dagaalamaysa ilaahay ummadiisa ka reebisa waayo fariinta diraysa macnaheedu waxa weeye habar jecelay codidiin ma hayno ururkiinana cod uma hayno anagana hanra dooranina weey macnu waa sida weynad wax fahantu waan arkayaa dad laba farood sida hoosdayeen sidii laba farood ay wadaayeen futada iska gelinayeen meelaha taagaya war muuse laba farood kuma tagayo shan farood oo ka taagaya ala albu ku tagaya lagu dhufto ayuu ku tagaya kuma tagaayo laba farood aad buutada iska gelinaysa kuma tagayo waxaan idin sheegayaa aan adal wuxuu ku dhayay dagaal kasto aa ka kulay ku qaadaan garxaajiska wadani kamidow waxaad ku qaaday Cabdiraxmaan Ciiro cod baanad ka reebtay ogow oo meel ku qoro waxna han la saaray adaana dadkii Muuse Biixi Cabdi uu wacyi gelinaya inta halka ayaan dhigaya qodobka xiga ee aan galaya waxa weeye qodobka xigeen gelaya waxa weeye war reer ka ahow guri habara wal dagaal kaah kaga socda ma jiro wallahi nuux ismaaciil oo dhani waa kaah jibriil abukar inta ugu badan urur ahaan waa kaah maxaa dhaa maxamed ciise iyo ciise muuse inta ugu badan iyo aadan ciise intooda ugu badan ururnimo waa kaah yaan laydin khaldin maxamuud xaashu wuxuu noqday nin baarqaba oo hayina oo bilaa godoba oo ilaahay ummadiisoo dhani dooranayso oo cid walba abaal gashaday buu noqday محمود حاش وحل ورهدان دور كي هوري موسى بيحي دسي يو بيشا قبتا ما انت ابتياشي بان دسي كو رما حديد دقال كو قبدن ابتياشي كغا صعدو او ما انت او كغا صعدو او مركي كرسي او مغضي اي دقال استقيو كو بلابين كو رما يدو عدك لي كد حد لي سوان عضو هاي النين او الى هاي قوقي كو رما وريا وحل تاهل كاسان دقايا heerka waxaan u sheegayaa inaydan la dagaalamin kulmiye wax la yiraahdo inaydan la dagaalamin Muuse Biixi waayo sabab aynu la dagaalannaa ma jirto di bal idinku labada dagaal uu isbarbardhiga wow labada dagaal uu isbarbardhig bal dagaalka wadani dhexdiisa idin kaga socda hadda iyo isbarbardhiga dagaalka habara wal iyo kulmiye idin kaga socda marka sabab
إج سبب كادوني سدس وأين نوليبا ودان يدسنا هادان هي شادان أرين تاسع عاي سيدا جل حكي سكويل بان لو ما عندي دك ضعيف كي مساكين تي أول بودني ويلي شو جندي وحكو كردين يندي مركي جلياش أنا ويلي شو جندي وحبكو ما يكردين مركي جورتي أنا ويلي شو جندي وحبكو ما يكردين دارا شديد الدبية تبكي وحبكو ما يكردين وحي جليال يقدومي يلا كلي بدلا يي وحبكو ما يكردين ما أنت مركي حير كبولا ياش اللي مبرين يي وحبكو ما يكردين ما أنت لو أدل عولي وكل ميال نقاما يجا دول فديا كل وحين لين محاها ولا ولا هبقى حكس دين كجلي محا الرأي دين كجلي محا أول شيء سان إرو إرا أنا جا وضنا أي كل كلي والله واقو أكبر ده نوع عوشة كيني مركز كتير هو الرأي يجر حكس ميا دي شيء سان مسوى لجويني سان واحد كوجو شو وابن جران ماي محا دين كجلي الرأي زي إرو أنا جوا بلا نجا دي شيءني وا والله ياب وأمد الله ياب وأمد يا رجل حكس أكبر ده من شيء يا يو يا إرا أكبر ده لجويني سان وحلاه وريا جلياش وحبيدين كم يترين، وجورتي ذو حبيدين كم يترين، ومركي بورت اللي جسوا رجعي جريحاتي سكي عريسنا إذين ميتين يسولين، ومركي جلياش بالجور جلها جور جو وكيلة ذو جدوم ياش اللي كان بدلا يمر ذي كم يترين، ووحلاه وحيدين كرديين بتشين، ووحى عدل يسكت بهدي ما أنت كلمة محمود حاشي راهضو، يا إدا إذين أكبر ده والله بالله تلاه إذا ما أنت ذو حيت راهو حصامين بدك كلمة دينا حاشي راهضو، بل إذين كوي سؤال. واحد دي شيء ورك الحاج يسوي أبديد نقطة وريا وردد أبديد وكرسي قاينا قصة عطان أي كجو عن طاه النقطة أما لب من نقطة إنا نقطان ضد حسبية قرن دون يور ربينا يحوجع قرطان عص حسبية ده لجو قرطاء هل كودا يسكتشوا جه وحسب كودا قال ما وعندنا كودا قال ما رجينا كودا قال ما ودانينا كودا قال ما إنا نقطان إيهنا النقطان ددا إنه حسب قرن لصوص إنا النقطان ددا إنه مدحوينا قرن لدرس نكرس قوس الرياء إنه جينو أوتو كيسان دجال هذا كلام مدحوينه يدين كجون هذا لبدا متصقلا هذا العاتو وليد هذا العاتو وليد أنت هالكاسان دقي غير كهو حله يدين كو غير كهو دجال عاجو كو قادان دتك وداني كسر دحض ليا هبيراتي يوتشين وعبد يدحمه وعيد بدره قادم كلار دليل واحد دليل ور أنتي إرجعرب تجنيد وين أجرب تجنيتن إلا يا أيق ويسكين ديدا يا نو دجال ككاه كسي سيس عنا يمو يعني هداي كاه لا دجال بين معنو وحوي يعني يخبرش على لا دجال مين وين أملك قرطان وايق الحكي سبع وحيد بيت تجنيد عبد الرحمن عفو وين سيدن وحبه أنت هداي كاه كلمة يرا هذا كسع تو ودني دحدي سلاج الصوي يرا هذا أما عدد كجروب هذا كسب برقنا يا يدين سو جالن معنوي حوي يا يدين خبرت على يسكت يدين يرا هذا كرسنا هن صارنا يدين نعود يدين ما هنا يدين ندرس ما ينو معنو وصدا إلى يو عتارك تان موي لكن حلا دجال منا وجر حكيس يو ودني يو عرمدنا حلا دجال منا قدب كله قدب كان هلكا أيان دجيا قدب كحجة خبرت على فرين تنجرسي war habarc ala sanad ka maanta abay gudaheeda isbaranaysa gudaheeda sanad ka maanta asanad iyo barba ama laba sano ama saddex sano ardi kulaha wareerkaasi isma garanayo way inuu isbarta war habarc ala isbarta war habarc ala gudahiina isbarta war indhaha isku qabta war isuf balsa wuxuu eega war habarc ala isbarta isma garanaysa gudahiina waa ina isbarataan oo meel cad marka doorashadaasi dhamaato wax cad ama maanta toos saayisha la isugu qabta taana halkaysan kaga tagaya ku tiigaalmay wax leey bal isbarta oo isu fiirsada waliba waxa u fiirsataan habar jiclaad in shalay la dhisay ee xisbiga kulmiye la soo saaray ee madaxweyne siilaanye la dhisay aan la dhacdeen ee haddana amar saddexaad la dhisteen kursiga siilaanye la geysiin ee toddobada sano aydan ku mucaaradin ilaahay baan idin ku dhaarshay bal habar jecladii kale ay u fiirsada bal u fiirsada wax nala eega oo bal intaa wax eegtaan bal wax ila eega meesha waxa socda wariya af soomaali xumada ka soo baxaysa qoraalkooda waxa ka socda ciilka xiqdiga wallaahi billaahi tallaahi inaan geeska afrika عيلك هلك كصعدة إنان ولق يعد أرجو أنا تلهين جيسك ويلا وكاتشلي يدور هاد بدي استبع عيلك هقبة وحلا يحي ووحدين يلا ووحدين يلا يبدن بالله ما هذه لي أنا يدت كاسي سبرتان أو بلندها يصصارا تانا هلك أسان كجت جي حلا يلا هي بقي نبرع هاي سمري أنت أنا هلك أسان دقيا إن جرعتي سو حن كجت جي ورلا بدا سوكا دورتا إنا مدحوينا وصعوتان وغران كوحسبي كرسي وقصر ريو وصعوتان إيا إنا حسبي غران وصعوتان ودقال كينا كاهي هبرتش على كوويكي هان اسكسي ودانايسان
labadaana soo kala saara laakiin waan u jeednaa garxajiska badan badan ee wadani ka midka ama ha garxajis oo dhan dad badan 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 oo gobi way jireen isbahaysigii ixtiraamay hawshii suldaan guuleed ka soo shaqeeyay ixtiraamay hawshii boqorku ka soo shaqeeyay ixtiraamay oo sideedu u wada oo isxaaq leh oo muuse cabdalle leh oo badhul bahante leh oo caynaashe leh oo noocaas way jireen laakiin garxajis badan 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 ayaa wadani dhexdiisa dagaalka ugu adag iyo gunnimadii ugu badnayd kaga wada habar jeceliya ka indhahaannu ku haynaa golayaasha habar jeclana way wada taallaa kelmad kastaa soo daysaan way noo muuqataa waxaanu idiin sheegaynaa garxajis waxaan leeyahay 800 basaas baanu idinku sii dayno idinku aa wadan iyo imanka u aragtaan oo ilaahay nagu ogiya kulli warkiinay taakataako noogu soo gudbinayaan oo dhammaan gruubadii habar jeclo soo dhigayaan wax alla waxaa aaminsantiin waanu ognahay waxaanu idin leenahay war walaalayaal war waxaad doonaysaan ha idinka go'naado waanu idin wadnaa ilaah waa nagaga sarreeya war waxaad doonaysaan ha idinka go'naado waxaad doonaysaan ha idinka go'naado siyaasaddu waa isi aan ku siiyey adeer waxaanu idin dhisaynaa inaa kaah nala dhistaan cabdiraxmaan cirana waa idinla dhisaynaa inaase kaah nala dhistaan waa laydinka rabaa waa qasab waa in ficilkeeda laydinka arko war weli miyaa aragteen guuto garxaji soo ololeynaysa kaah war weli miyaa aragteen odayaal garxaji soo baxay oo u ololeynaya kaah war weli miyaa aragteen iyagoo tvisa soo taago u ololeynaya kaah waa maya reer kaahun baa gidaar minjo iyo madax ka u ololeynaya cabdiraxmaan cirro dhammaan waa la isweydiiyey laba dhowrkii habeen oo gudbi wax la wareedhaha innagun baa dhisaynay reerkani xaggee u socdaa reerkani xaggee u socdaa un baa la isweydiiyey war sheergareyo isgaarsiiyo gruubada dhiga waxaan idin leeyahay war garxajiso walaalayaal goobbaatiina abdhayd noqda war abdhayd noqda war afarta qof ee magantee idinla joogaa wallaahi billaahi tallaahi cod idiin ma hayaan wallaahi ilaahay wuxuu igu ogiyey muuse biixi haddaan iska daayo codka yaalla degmada ceerigaabo 30 kun oo ceerigaabo degmada yaalla haddaan iska daayo codka burce yaalla haddaan iska daayo codadka kaleoo habar jecel oo dhan haddaan iskaba daayo wallaahi hadduu ceelaf weyn iyo gobolka saraar iyo degmada garada keliya 18 kun ee garadaga yaalla iyo 23 ceelaf weyn iyo hadduu helo 5 iyo 30 gobolka saraar hadduu intaa helo ilaahay wuxuu igaga sarreeya muuse wuu soo boodaya ballan waa wax la hubo wuu soo boodaya marka waxaan leeyahay adeero wariyaane balidi kuu fiirsada codka bariga burco dhan yaalla oo ilaah qoorligud ilaah iyo hawd wixii xuduudka ka sokeeyo dhan laysku daray iyo habar jeclada bariga burco joogto dhammaanteed ilaahay wixii igoogiyey 8 kun waanu dhaafi wey dhammaanteed markaasaanu oo markaa magaradagii ceelaf weyn iyo gobolka saraar bay habar jeclada halkan joogto dhan iscod legiyo oo muuse iyo maxamed iyo cibraan iyo cumar iyo samani iyo cibraan bale iyo sambuur bale iyo reerdoodba ummad waanu qalalay annagii baa yaabnay cod ma yaallo ee yaa laydin khaldin qodob kale war dadku waxay ku kala tagaan iminka garxajiska yaalla burco waxaa codkoodu kor u soo kacaa oo cod caadiyo noqda marka 40 kun ee ood weyna dhakada kaga timaado ayuu cod saxa noqda dee habar jecle wax degmaa burco kuma laha waa intaa yare xaafadda Oktoobar iyo hodan qayliyo caqiibo joogta bal adigu waa kale intiina caynabi iyo garadag iyo ceelaf weyn baa laqay waaye haddaad iminka silaxlay saba wanaag iyo ood weyne iyo dhowr tuulo kale oo garxajis leeyahay aad bariga burce habar jeclo dhinaca dhigto magaca ilaahay way isleekaanayaan idinku haddaan idinku idhaahdo bariga burco habar jeclo codka u yaalla iyo codka gabiilay wallaahi billaahi tallaahi ka gabiilay baa badan wallaahi yaa lagu khaldin markaasaa kulmiya gelaya markaasaa intaas oo nin baa soo gelaya yaa laydin khaldin waayahay waxaan idiin sheegayaa walaalayaal garxajisow madaxweynaanu idiin wadnaa kursiga ugu sarreeyaanu idiin wadnaa waddanka waxaa ka bedelaan baanu isleenahay muuse waqtigiisa waa qaatay baanu isleenahay maanta ma khaldanidin baanu isleenahay haddaa shalay nimankaa dhisteen maantana kuwan dhisaysaan laakiin waxaanu idinka rabnaa habar jecloo dhan idinka fadhidaa inaa warkeeda caddaysaan inaa caddaysaan adeeroo kaah u ololaysaan annaguna aanu cabdiraxmaan cirro u ololayno waayo dee hooyadayoo igu indhabeeshay ma tihid waalidkayna ma tihid waxaan ku leeyahay waa inaad kaah dhisto anna waa inaan cirro dhiso waa khasab waayo anigu inaad dhisho dhiso waan ku khasbana adna inaad kaa dhisto waad ku khasban tahay waa haddaynu rabnay inaynu dalka wax ka bedelo kursiga u sarreeya aanu idin geyno xaqna waad noogu leedahay inaanu ku geyno annana xaq baanu kugu leenay aadna dhisto
dad badan oo ka hadhisayo garxadsi way jireen laakiin adeerda intii xumeyd ba ka badatay intii xumeyd waa in ololaha ka hadlaydin kaarka intaan doorashada la gaarin waa in ololaha ka hadlaydin kaarka annana tii anagu ololaha ayagu waanu wadanaa waa anaga gidaar walba la taagan war weyn cirro la dhisaa war weyn garxadsi la dhisaa war weyn la dhisaa laakiin adigii halkana dagaal baad naga wadaa halkana waad noo aamustay soomaa inaan ku eegayno ku arkayno calaa guruub calaa gole calaa degmo laydin la socono waa haysataan war wallahi baan habar jecla shaqo kale ahayn 800 basaas baan idinku sii dhexdayn oo guruubadiin iyo meel walba iyo golayaashiin iyo wadaniba ka mid ah dhammaantoodna habar jecliya reerka aha waxaan idiin sheegaynaa garxadsi soo wadan iyo ucud iyo rajo iyo barwaaqaba idinkaale haddaad dhisaysaan iyo haddaad ridaysaan annaga shaqadayada taasi maaha cabdiraxmaan ciraanu idinla dhisayna idinkuna kaahbaa nala dhisaysiin haddaad nala dhisaysaanna waa ilaahay mahadii annana waa idin dhisaynaa haddaydaanna dhisaynin de waa alxamdulilah dad diwaanka wadan dad gobabaynu nahay oo walaalaha oo dhulkaa wada yaallo wax iskaga keen xidhani ma jiro waxaan leeyahay warwarkiinu ha caddaado wow joojiya madowga afarta qof ee idinla joogay faraasida la sayfutaayaa idin wallaahi baanay ma dhidiilahay oo billaahi baanay ma dhidiilahay oo ilaahay igoogi inaanay codba lahayn codba mid baa igu yidhi beesha gobta axmed faarax nuux waxa weeye buu yidhi 24,000 saan ku dhinaca leh hooyadaa ku yaal habar jecla marka laba loo kala baro waa biciide anaan jeclaynaa habar jecla qayb qanuma qaybinaya laakiin waa tusaale beesha reer iidla la yidhaahdo ilaahay wuxuu igu ogiyay waa 23,000 waa marka biciide 8 meelood loo qaybiyo waa qayb ka mid a waa 23,000 waxaan ku yidhi wareedhe faraha iminka xirsi aad sheegaysaa garxadsi u sheegaysaa waa ku weyn wuxuu ihi axmed faarax waa 24,000 magaasaa ku oo reer ilaa 23,000 ee ibaanka ilaahay kaa qaad oo waxaa ololeynaya xogeyihii guud ee golaha wakiilada reer idle oo waxaa ololeynaya guddoomiyihii baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka reer idle oo waxaa ololeynaya intaasoo nin oo reer idle oo waxaa ololeynaya 4 baarlamaanka oo reer idle waryaa oo markaa ma reer idle oo 8 meelood oo biciido ka mid a marka la qaybiyo qayb ka mid a iyo laandheeraha faarax sheegaysa xirsi baa isleeg dhacala hooyada anigii baa yaawayn oo bal waay bal waa ku dadkaa lu goyn or dadkaa lu weliba axmed faarax nuux waa reer goba waa runtii waa reer ilaa 24,000 ilaa 25,000 xitaa isagu wuu qaldan yahay 24,000 inuu ka badan yahay baan aaminsanaa reer idlana 23,000 wallahi way ka badan yihin waaya waxaan idiin sheegayaa haddana axmed faarax noo qaybi waa kulmi oo qaybi waa wadani oo qaybi waa barwaaqo oo habar jeclana marka laba loo kala baro wallaahi kala baro waa biciide kala baro waa nimanka burcasaa u tuban waa nimanka saraar tuban waa nimanka sanaag oo dhan tuban waa nimanka marka ugu dambaysa ku odhanaya eelaf weyn iyo garadag baa iyo fadhigaab iyo godmo biyacas baa ka tako noo yaalla bal adigu ka tako cadaabta aday intaan ceerigaabo gudaheeda la gaadhin waryaane may haddaad codkooda burcoyaka gobolka saraar u yaalla u geyso magaca ilaahay waa jibriil abokorka habar jeclada jibriil abokorka habar jeclada markaa doonayso waa biciide halkaa iska sii dhig 80,000 ama 85,000 halkaa u dhigaysa waaye waxaan idiin sheegayaa nimayow hala xishoodo dadka ha laga xishoodo geerkaa gobta garxadsiisan u dhisaynin ayaan lalu goynin reerkaa waa la dhisayaa laakiin garxadsiisa waxaan idiin sheegayaa waryaah wallaahi oo billaahi oo tollaahi haddii aa kaah isku dhacdaan garxadsiisow oo aa farafaraynta joojin weydaan iyo dagaalka yara xusbiga ku salaysan aa joojin weydaan waxaa waayaysaan ugu yaraan 120,000 oo habar jeclaa waa waayaysaan samaroon reerka la yidhaahdana 60,000 ama 80,000 ee kaah la socda wallaahi ugu yaraan 60,000 baa waayaysaan war waxaan idin leeyahay war talkayow daacad baanu nahoo waa idin dhisaynaa waa naga go'anta oo qaylo dooyin badan baa tidhaheen war waad naga hiiliseen oo wallaahi waa idin dhisayn laakiin bar sidaan aa u soconaysaan iyo ololeba aanaan idinkaba haynin iyo dagaalkan xusbigiinnii ka dhex socda eega uun dee maxay saaraysaan walaalayaal gar baan idiin sidaayey bal ila eega uun aniguna halkan run baan ku hayaa run baan ku hayaa hadday muuse ku wajahan tahay hadday wadani ku wajahan tahay hadday reerkaa waxa ka khaldan ku wajahan tahay reerkaana waxaan leeyahy warabdhayd noqda warabdhayd noqda oo dad soo jeeda noqda reer wadaninayaan laydinku dhufan cabdiraxmaan ciran iyo xaashina wayna barofaylada soo wada dhigataan reerkaahow cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi yar iyo maxamuud xaashi cabdi salaatullaahi maxamuud xaashi cabdi waa inaa dhammaantiin barofayladiina aan ka helaa habar jeclana waxaan leeyahy ilaahay haydin mideeyo ilaaha weyne waaxidkii haydin mideeyo doorashadaa maanta soo socotaa isku baranaysaan
تام مانتا صوص عطا أيها اسكو براني سان مدني ماذا هبرت عليه واحد وجوه هنا لجوه هلا وكرسي إيوه حسب قرانا ولا صوت الصارة واحد كلا يكون تكتم مجدتو نو يلا جو خالدين هدور شد عساه اسكو براني سان أنت كور دورة إلى وين واجا ورابع علين أنت هالكاسين ودقينا إن إن ولي بوا حلي ورهير كيش الله لدي سه هبرت عليه إلا لا دعي أحدنا لا دي سي إلا صوص صارة إيوه حسب قرانا لا دي سي أيه إيل كي وجو بدنا قبا وربل هبرت على يدك ولا سبرت وربل سبرت ده الله بقينا برع هذا يسوع مريء إنت دور شدا كهدي بعبتي نكهدي إنت دور شدا كهدي أي عبتي نكهدي برو فيلا ده نوح صو وده نقطان غير كاو عبد الرحمن محمد عبد الله هي محمد حاش عبدي غير وده نوح عليه هذا إذا انتقال كده حدا وده نكسر ده إذا سوق بجبين والله بالله تلاه ده برشب كده سدك دقة بوار كيسان سدك دقة أي أوار كيسان أنا جو محرة بيسنو من منافق ضينو ورك يجو عادي يقولوا بدي نو حك سعدنا وين وجني براب الشدة أي وح عمرنا يسان وين وان وارقنا لما نقولوا بده هبرش على قولوا قولي دقم دقم طول طول قبل قبل بلو قرسي قف ولبنا هبين كعوا ويدن أركا وصا وصا وصعطان لما نغير كهو يكجو أنت من شيء ما ده سيد عبد الرحمن إحنا كرسي قالوا جين لها عوا يدين كبريمهم هيا ضيبا تقولين دبرشي والد كيباتا أوي إلا أنا جونا حس بقرن بره بيأدنى ما دحوينا دوس عطوا أنها برت إعلانها أدنى جل حد يسبادة هيدي أنا جهادات بروقة دي سيسا شغضة إذا ماها هداد ريتشارد دي سيسا شغضة إذا ماها هداد ودني دي سيسي هداد هيدي سيسا شغضة إذا وحاسي ماها إدو كله ما أركض ولا إدو كله ما ودني بعد دوني سيسا يقولن أو ودني أنا جوفي ده يدين مورن صو صار أنا يدين مورن ويا أنا كشغضة تعسيت هالما أنا كعبد الرحمن إيرها اللي ويدينيا وحكى له اللي ويدينيا دورو ككهبة اللي ويدينيا قرت هذا بنانك كسو آخرسو عبد الرحمن عرو والله دي سياو وين نجقو أنت هاي وين نجع عليك تام في الكيدي أورك كه في الكيسي هلا يذكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته غير كأنا وحلي أي وين غير كأنا وحلي وين أبرو في الله صورك تان عبد الرحمن محمد عبد الله إيو محمد حاش عبدي هادي انت دورش هذا كه هذي جريحتيس دجالك حس بجودة كنح صعدي وضني كل صعدي ها كه كل صعدي ها برجع لو صيص صعدنا صندوقي كاركيان صندوقي هذا على كاركيان الله بدر دينعبه صندوقي هذا على كاركيان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.